maamulkii shaqaalaha shabakada warbaahinta Harwanaag News oo kamid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib cadaadis iyo xarig ay sheegeen in ay kala kulmeen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. imaatinkooda Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyay xogayaha ururka isku tagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Fosaj Maxamed Ibraahim Macalimow. ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirasaaq Guud Nuur agaasimaha shabakada Harwanaag News isagoo ka warbixiyay dhibaatooyinka ay la soo kulmeen. sideedaba saxaafaddu waxay u baahan tahay inay ku hawlgasho system xoriyatu qowlka oo si fiican u shaqeynayo. anagu haddana Harwanaag News nahay labadii bilood ee ugu dambeeyayba Somaliland waxaanu kala kulmaynaa cadaadisyo nagaga imanaya dhinaca xukuumadda. runtii cadaadisyadaas waxay keeneen in saddexdeedan oo kamid ah howlwadeennadii shabakadda iyo maamulkiiba inaanu xabsiga galno. muddo kadib markii xabsigana laga soo daayay in haddana aan sidiina lagaga hadhinay anagoo dibadda joognaa oo xorriyaddeeda haysan laakiin dhinaca kale aanan xorriyad ka haysan dhinacii saxaafadda oo aanan waxba wara haba yaraatay aanan baahin karin oo dawladdu ay cadaadis badan nagu haysay. cadaadiskii markaanu u dul qaadan kari weynay muddo badan dee sugaynay bal in wax isbedelaan laakiin si ay ka sii daraan waxaan go'aansanay inaanu iskaga soo baxnay Somaliland oo aanu soo gaarnay magaalada Muqdisho anagoo u arkayna in dhinaca marka la eego nidaamka ay ku howlgali karto saxaafaddu in xaggan cadaadiska nagaga imanaya Somaliland aanu kaga badbaadi karno. xogayaha ururka isku tagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Fosaj Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in suxufiyiintan ay kamid yihiin wariyaasha Soomaaliyeed ayna gacmo furan ku soo dhaweynayaan isagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday inay joojiyaan caburinta ay ku hayaan saxaafadda xorta ah. waxaan aad uga xunnahay Hargeysa waxay ahayd ama Somaliland waxay ahayd halkii loo carari jiray markii dhibaatada iyo maaragtay wariyaashu halkan ay kala kulmaan meesha ay ku samata bixi jireen ay u carari jireen ay ahayd marka halkii qayl ay ka soo yeerto iyadoo waliba aan ognahay in maanta deganaanta ay haysato iyo nabadda ka jirta Somaliland ay tahay mid aad u weyn haddana in warbaahintu ay culays ku noqoto in halka ay ku shaqay weyso oo ay u soo baxsadaan deegaano aan waliba nabadii 100% aan ahayn runtii waxay muujinaysaa culayska halka ka jira. waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dawladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Muuse Biixi in ay xaaladda warbaahinta ay ku shaqayso Somaliland ay wax ka bedelaan. runtii anagu waxaan maaragtay hawsha uga dambeynaa oo xiriir la leenahay ururka suxufiyiinta Soolje ee Somaliland laakiin maadaama saaxiibadii ay halkan yimaadeen waxaa nagu qasabay inaan soo dhaweyno maaragtay inta ay halkan joogaan si ay maaragtay hawshoodii iyo maaragtay inta ay sii joogi karaan Muqdisho ay waqtigooda ku qaataan. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle Universal TV Muqdisho.